السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعنا وناكسن داود يا شيد قيمة هي قدر انت مضان هل كان ياد نقد ده هني ساني وتلفيشن كعالمي اسمع ملك الربيح لانتي سافك الصومالية كسود وذا وركيو في تسان كلاسر كهبيو أولى اسمع ملك نهدر الدبه وحال جبر لحدن إيه ستة هكتار أو قمديا تعصول جوابا يباقي رئيس الوزراء دكتور أبي أحمد إيه ها إن جود هاندل كلا جبر قمدي فافهم توركاسي وري محمد عبدي qamadigu waxa uu ka mid yahay beeraha la soo goosto kuwooda ugu wanaagsan laguna isticmaalka badan yahay iyadoo muddooyinkii u dambeeyay qamadigu hoos u dhac ku yimid taasoo helitaankiisu yaraaday waxaana saameeyay dagaalka ka socda Ukraine hadaba si loo maareeyo ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay in dalka laga beero qamadiga iyadoo baaqaasi laga jawaabayo ismaamulka dirdhabe waxa uu go'aansaday in la hirgeliyo clusterka biyo awale ee ismaamulka dirdhabe waxa laga beeray 86 hektar oo qamadiga taasoo la bilaabay bilihii ugu dambeeyay ee 2014kii tirsi taariikhda Itoobiya iyadoo la soo goyn doono dhawaan waxa kormeer shaqo ku tagay mas'uuliyiin ay hor kacayaan maamulka xafiiska beeraha biyaha iyo macdanta ismaamulka dirdhabe kaasi oo ugu horeeyo madax xafiiska beeraha biyaha iyo macdanta ismaamulka dirdhabe mudane Nuruddin Abdalla iyo mas'uuliyiin kale ee ismaamulka dirdhabe heerarkooda kala duwan waxana warbixin inaga siiyay habsami socodka qamadiga agaasinka waaxda fidinta beeraha ee xafiiska beeraha biyaha iyo macdanta ismaamulka dirdhabe mudane Cabdiraxmaan Maxamed waxana uu jiri marka maanta xaggan joogno saad u arkaysiin waxa weeyaan awale qabale ee qabalaha oo hadda kor aan sanadkan aan bilownay in aan ku beerno maxay ahayday qamadiga saad ogtiin xaggan aan imka hadda arkayno waa 6 waa maxay 68 hektar oo qamadi aan ku beernay hadda kor bishii maxay ahayday bishii 19aad ee 15kii 2014ka ee maxay dirsiga Itoobiya iyan maxay ahayday xaggan beerida aan ku bilownay waxa maxay ahayday in ka qayb qaatay oo maxay ahayday dhulkan aan maxay ahayday sidii aan isku keenay waxa weeyaan 307 iyo 5 in maxay ahayday beer qodoryaala saa awgeed in saa hadda u arkaysiin waxa weeyaan qamadigani hadda ka hor dalkeena maxay ahayday kubuurta qalay ministerkeenu Abiy Ahmed sidoo uu noogu bilaabay maxay ahayday in dalka dhexdiisa laga beero qamadiyasha dibadda waxa noogu imanayna aan iska joojino in dalkeenu dhalaga bilaabay annaka tirdhabahaana hadda ku hor lagama beeri karo fikir aba jiray marka annaku la kaashanayna maxayda Alamay University iyo maxayda Fadhis Mirmir College raaxdo iyan laba cluster oo laba qabale ayaan ku kala beernay saad hadda u arkaysiin in laba bilood ka hor iyan hadda san u beernay bisha dambe waa la goynaya marka waxaan ka heli karnaa oo kuntal ahaan laga heli karaa oo except la sameyn karaa 86 hektarkan waxa weeyaan 2500 oo kuntal ayaa laga heli karaa marka tani waan ballaadinaynaa mustaqbalkana waxaan ka dhigaynaa in maxaydey ismaamulkeena 4 cluster annaku oo qaybaha babalaarsan ee maxayda clusterradeena annaku maxay ahayday in ballaadinayna iyan maxayda ku wala beereyna saan uga dhig lahayn in qaybta qamadiga qamadiguna waa muhiim in laga faa'iideysan waa loo baahan yahay taana imka aan bilowna shaqadan imka bilownay annaku sii xoojinayna mustaqbalkana waxaan ku rajo qabnaa in intan ka sii ballaarsan aan u ballaarin doono oo sii ballaarin doono marka maanta ahaan maamulkeena oo dhan baan u yeernay mustaqbalkana imika waxaan u yeeri doonaa 83 qabale la qawm baradooda maamulka annaka oo wadna iyan xaggan keeni doonaa iyo qabalaha waahel maxayda gudufaja qabalaha la yiraahdo ama clusterka waahel marka labada meelood ujeedada aan uga baahnay waxa weyn waa pilot waxaan sameeynay imika ahaan waan kaga tusaale qaadanayna mustaqbalkana wanaag arrinka fiican ee sameeynay sidii aan u ballaarin lahayn cuntada ama damaanad qaadka cuntadana aan maxayda uga dhigi lahayn in maxay ahayd qamadiga dibadaha nooga imanayo in dalkeena dhexdiisa looga faa'iideysan uga dhigi lahayna kaalintan imka bilownay iyaan sii xoojin lahaban urin lahaa waxaan maanta aragnayna runtii ay maamulku arkeenna waa wax wanaagsan oo aad u fiican taana waxaan urin lahaa dadkeena inay diyaar u noqdaan sidii ka qaybgalka beeraha isay ugu faa'iideysan lahayeen in faa'iidadooduna ay ka qayb qaataan urin lahaa wad mahadsantid shaqadan way ka faa'iideysteen 307 beerale ah qaar ka mid ah oo halkaasii wareysi kula yeelanay ayaa waxay noo sheegeen in ay shaqadani aad ugu faraxsan yihiin hadda ka hor beeruhu ay raag jireen in la soo gooyo laakiinse qorshahan ay hadda dawladdu keentay in ay ka saacideyso in 3 biloodba hal mar la soo gooyo taasoo ka dhigan in sanadkiiba 3 jeer la soo gooyo ayay sheegeen waxay intaas ku dareen in helitaanka biyaha oo waqti walba ay ka saacideyso in ay shaqada sii xoojiso xafiiska dhismaha iyo horumarinta guryaha ee ismaamulkani dirdhabe ayaa heshiiskii u dhaxeeyay shirkadda sameysa software-ka loogu talagalay baqdiya nasiibka lagula wareegayo guryo wadareedka laga hirgeliyay ismaamulkani dirdhabe faahfaahinta warkaasi wariyay Fadxiye Ibraahin
جنر جمال إبراهيم أو أحمد حافيز كارد اسمها هرمارين تجريين تسمها ملكدر دبي ومدشة سيدة فري إسلام أركان وريس اللي لنا يوحون ونقبر بحيي وجدد هذا كل كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتا أدبد ما سنتين بعد دري تي في ما أنت وحن بقوان برنامج كصافصا إن أنه معناه هذا كان أنا أقول لك guriyaha maartay wadareedka lagu soo saaray inaan shirkadii kale wareegno waayo software-kan aad buu raagay xil lagu qaatay shan qaybodna ka kooban yahay marka shan ta qaybood oo dhameystiran waan kale wareegnay dhawaan waxaan rajaynaynaa dollarado inaan soo shaasarno si daafuran cid kasto goob jooga حاكلو انتا سيكو دارا انجينيركو ان مهيمة داوغو هر ريسا لسين دونا شعبكي اياغو دولكا لغا هرگلييي گوريا ودارايد كان اسكالها او لسين دونا فرصد دا كوباد اي قايبين تا گوريا ودارايد كاسي ارماها مارتي لحريسان حقا گوريا ودارايد كانو حقا ميدا ان مهيمة غاران سينو داد كان مارتي ميلاهي ايو دولكي لغا قاتي وكالا او يكو مدنانتا لسين ايو او شرعيغان مارتي بيان كان sodo degayo iyo go'aanka cabinetka aha oo ah in dadka barakaa dadkii martay dhulka lahaa iyo martay meelaha degana iyakana si sharci ah waafaqsan in dhulka loo siiyo guriyaha ay kaga qaataan waxaana intaas ku daray engineer Jamal inay guriyo wadareedkan dhan yihiin 210 oo 40 kamid ah ay yihiin kuwa iyagu lagu tala galay qaybaha ganacsiga lagu bixin doono xaraaj qayb ta kale labaad waxa jira guriyahani waa 240 guri waxaan software-ka ku xinno hore 40 guri waxa jira suuq loogu talagalay oo iyagu and the one carataan ku bixin doono marka arintaas waxaan kala wareegnay management ahaan oo ku eegayna gudiga sare ismaamulka darbana oo ku eegayna cabinet-ka ahaan marka arintaas dhamaato ugu dhaxsaa badan waxaan soo saari doonaa dollarada addi sharci iyo maartay u haysta dadkii meelaha ka caadi jirto xafiiska la soo xiriiri karaan ugu dambeyntii engineer ayaa waxa uu baaq u diray shacabka laga qaatay dhulka inay keenan sharci muujinaya inay dhulka deganaayeen taas waa waxaan leenahay mid labaadna inaannu dhiirigelino shaqaalaha xafiiska oo wax qabadkii 2014 kuwii sida kaalinta muhiimka uga soo muuqday si cadaalad ku jirtaana waxaan ugu talagalnay rubucan koobaad inaannu dhiirigelino injineerada maartay qaybaha qaybta maartay dhalinyarta dumarka gaar ahaan maadaama hawlo fiican ay soo qabteen si cadaalad maanaan aanu ugu dhiirigelinayno taas kama dhigno macnaha raggii baan waxaan waa sababta hadda maadaama shuruud sax oo caadi loo dhigay in jireen ay kiigu horeysay tahay si cid waliba ugu wada qanacdo inaan injineerada ka dhigno marka taasaan ugu talagalnay barnaamijkan waxaan rajaynayaa in dollaradeena inta hadhayna wax qabadkeena inaan si fiican u hayno dugsiga hoose dhexe maxamed cabdullaahi xogsade ayaa kamid ah dugsiyada ku yaala qabalaha ebar 7 dugsigaasi ayaa leh barnaamijka quudinta ardayda hayntoodu hooseyso ee dugsiga dhigata waxaana laga bilaabay barnaamijkani 2009kii tirsi taariikheedka Itoobiya faahfaahinta warkani wariye Muna Saciid dugsiga hoose dhexe maxamed cabdullaahi xogsade ayaa kamid ah dugsiyada ku yaala ismaamulka dirdhabe dugsigan oo ku yaala xaafadda Wirtadaba ayaa leh barnaamijka quudinta ardayda hayntoodu hooseyso ee dugsiga dhigata barnaamijkan ayaa laga bilaabay dugsiga 2009kii taariikhda dalka waxana barnaamijkan soo indhayndheeyay masuuliyiin u horkacay ku xigeenka madaxa xafiiska waxbarashada ee ismaamulka dirdhabe Mudane Abakar Cadoosh waxana uu sheegay barnaamijkan quudinta inuu yahay barnaamij taakuleyn ah oo dhaqan taariikhi ah oo lagu xasuusto waa bulshada magaalada dirdhabe ku dhaqan maalin aad noloshayda farxad weyn kula sababtoo ah jiilka baritoola waddanka taraxilkiisa la wareegaya ama dhalinyarada cusub
أما أوبت كان دللي ما دام والد كسته أوبت كأبوي هاي برنامج عنده قودنا ودكسية كصعدة وده ده الخيرة و إسكو إسكو حلقامة يبدأ لين يرد إسقول ده دقة يري يرو اللي بقى وح يبسو وما أما دقاله هو هو سيء إسقول كسينه وجهدم ويكون خلاه دلدن سوى حبرنا يعني وبرتان برنامج كان قريع سين تاء وبرنامج خاص عليه دكسية كصعدة ما أنت ده فري إنه دكسية محمد عبد الله حوكس ده لو ما جعبه كي لا حافظ زير إبر تضبه برنامج كابانوي مني وأنا برنامج رنتي إن لغو دير دير ذا أباهن وبرنامج أباهن إن بلشدو أن دقن خلدي إن إسعاونه دير بوا حلقو يقانا إسعاون ودن كيننا وحن دقن ولا نهاي قوم إذا هكل الدوين يضل كيننا يضل كديم هكل الدوين هايستا إن كوا حايستا كوا حايسن وقعن قوت وحبرشدونا وشيء قف كستوم موادنا حلك سارينيا مركا برنامج كان وبرنامج ضد كيسودي يارينا عنو ما هذنا كوزارة دهان كزار وزارة حبرشة هانا أنكو هذه يهابين وحن ديارنا هاي تدك وحيستا إن وعي قرينه لبديو حبناها برنامجنا وكل كش قينا يا مركا إن بلشنا وحن جالسين إن إن تدك وحيستا إذا اللي يرد وحبرنا سيد دوسيد كجرا يرير ما أنت دقال حما جرتا ما أنت وحاجرت السحر برا بدن وبدك وحيسن والدته لا عدوينه إن أنا عاوننا واجب إن جودا صار ديني أنا خير بان خيرنا وأنا دمال سنتين وحنا وفرينو دري دتك محسنين تايني قرب يستاغان جيل كسوكر ايه مستقبلك اينا كعاويان دنك وحبرشادا سياي هرومر وقاعدان اينا او نقضان جيل وحبرتي وحن دتك اوود اوها يستاغان ايه وحبحيان برده وحبحيان تا الهي قفكو كرسيون بوحبحيان قف كستي وحما بحيون ننك الهي وجيدية وضداس وناكسن ايه اللو خيرك خيرك ايه وحبحيان مركا وحن سوسو جيدين لها نوب بلشادا جيبكو قول لدن يهي إن أي واحد أي هايستان ميل في عن الدكتان، نك هدد قودي أي وان نلاش برشدة وقيب وين قبته، والمقودين تو عيار ما خير بلاد هاي، قري أجا كوري أجا كبركوبة، رزق أجا كوبتة، ما يش واحد لقب بحية فارق من نقطة واحد بكو زيادة، مركا إن الدقن كان لسي زياديو، لقونا ضيدون نك هن ولال كينا دير دبا أو أت جابدة ويركن وسم برات ولا لا دو وان شقدا إن بدن كشقي أحل أفر فرن marka in la isku daydo wixii wanaagsan la iska qabarto dadkeenno ina waxa wanaagsan isku dhiri galna diintuna in amraysa dhaqanka wanaagsan oo amraya marka walaalihiina kalena waxaan leenahay wadadan in la maro umada loo isgacan qabto waliba ubad ka yar yar ee wax xaafaduhu ay la cadduban yihiin ama waalidintoodu ay habeen iyo maalin ka fikirayaan maxaan saaka qurxinno iskoolka geyn iyakoona fikrin in iskuulada imaadina waxaan ka shaqeynaa baan u soo jeedinaa geesta kale maamulaha dugsiga محمد عبد الله حوكسده مروى بدريا أبو بكر أي شاكتي أرديدا برنامج كان قودن سهل السيئين يهين أرديدا يهين تودو سيسو أو باهن إن لقرب استاغو وحانا كجرا أرديدا أرديدا كالما وقوه الرأي يغشا وآدو قد دالا دنك وحبر الشدا هرتا ما كوه الرأي سوما انت إذا عدو يسكول حاج محمد عبد الله حوكسده صوب وقتاتكم هسنتين إسكول كوه حاجرا مقابل بروغرام أما أنا أرورت إسكول كله جوسي أجرة، مركا هاي الدواء حساب بلودي إلا ويران لح تضبط صنع يي إسكول كان كاهو شاص وح كست قرعة لعيالك وكانتها، أنا جونا قرعة دواء حن كوسي نافس الألبان لقدر حضور تارضي ده وح أجرة هو هالبناء أما أبك اللي له هو يلا هين أبنا هو الجب أما يسوق بكان جيفا إن هو هو يلا هين هو هو يلا أبى له هين هو إسكول رصتو كرصتو يدو قشاش واحد يركش قيسان ما شقبه واحد ببي سلهينين كوه واحد جروه هي أبى لهين وصدح هي أفرت كوبي أفرت عن أرضي هو هي أبى لهين ولا معي ولا عتبة عن كوت واحد هاجر على هين لكن يقص عويان النفط هذي ما أنتوا نوع واحد جاري سوم ميدا واحد دكتور حمالين نل الملموس كوي كحرة كوا سوم ميدا مسكول كان كدكسة مركا هذا واحد نسيسة بقول أرضيون قرع سوا كاستسيسة إيش لكن بعد إسكول كجرتو جد بقولي اللي حدنا لا بقولي أفرتن بس واحد من بيسكول كان كقريعته مركا بايدو أب بيوفر بدن تاي واحد جرى أب عيالك واحد بوجو يبشا ويا واحد قريع سيا ويا درتي عيالك حافظ الله فردية مركا أرمها سنتان سوا أبا بولي يونيفورم كنا وانو بريت تجنا بوقتنا ساس سوا كله
quraacdi hay'adan baasiisa hadda dadkii dib u dhic jiray ka waxay sameeyeen wadkii inay soo daraan sababtoo ah hooyo ilmeegu fool dhaqdo dharkii uu xidho soo dirtaa jirta wax isku halaysa iskoolka quraac yar baa laga siiyaa ilmihiina markii hore bilaa quraac iman jiray iskoolkii isagoo gaajisa wax yar markuu fadhiyo ka tagi jiray hadda uu ladanaaday uu roonaaday waxbarasho si fiican bay wataan ciyaalku maayo quditaan baa iskoolka jira marka quditaanka aad baa iskoolka u anfacday faa'iido badan baynu haysaa ardayda ay ahayntoodu hooseyso ee ka helay barnaamijkan taa kulaynta ayaa dhan 100 arday balse waxaa jira arday gaadhaysa ilaa 40 arday iyagu u baahan in lagu caawiyo dhanka quudinta dugsiga maxamed cabdullaahi xoogsade waxaa ismaamulkani diridabe ka qabsoomay tababar ay soo diyaarisay wakaaladda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ismaamulkani diridabe oo loo qabtay ururada jamaca ee ka jira 9 qabale ee magaalada diridabe faahfaahinta warkani wariye axmed muuse waxaa ismaamulka Dardhaba ka qabsoomay tababar ay soo diyaarisay wakaaladda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ismaamulka Dardhaba tababarkani oo loo qabtay ururada jamacyada ka jira 9 qabaal ee ismaamulka Dardhaba muhiimadda tababarkan ayaa ahaa sidii ururadani loo mideyn lahaa si ay horumarka iyo nabadgelyada ismaamulka uga qayb qaataan ururadani ayaa ahaa ururo kala daadsan oo gooni gooni u dhisan muddo badan balse hadda waxaa lagu wadaa in la mideeyo si ay uga qayb qaataan howlo walba oo ka jira ismaamulka Dardhaba oo ayna ugu koobnaan kaliya waqtiyada geerida iyo howlaha kale ee qabtaan mudane cabdiraxmaan muuse oo ah marayaha wakaaladda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ismaamulka Dardhaba oo maraysa la yeelanay ayaa nooga warbixiyey muhiimadda tababarkani ururada jamacada ah loo qabtay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan marka ugu horeysa aad baad u mahadsantiin markii hore maanta waxa weeyaan ujeedada maaragtay ururada maaragtay isku taga ururka idriyada loo dhanayay xaafadaha ka jira marka hore nin waliba maaragtay xaafadiisa unbuu maaragtay si gaar ah si gooni gooni ayay u socon jireen marka waxaan ka fikiray inaan maaragtay si guud ahaan ismaamul ahaan Dardhaba fikirka guudan ee wadanka idriyaashu maaragtay inay ka qayb galaan horumarka wadanka ka socda iyo nabadgelyada iyagoo isku taga gacan si gacan wada jirba ay wax u qabataa weeyaan marka idirka maanta ismaamulkeena 9 qabale ee ka jira dhanba halkan baan isugu keenay marka maanta waxaan dhisaynaa idirkii midriyaashii markii hore maaragtay kala daadsanaa ee maaragtay gooni gooni ay u kala jiray inaan isku keenno ismaamulkeena horumarka sa u gargaari lahayn ee sa loo horumarka Dardhaba inaan maaragtay ka qayb galaan iyagoo midaysan iyagoo gacan isaysta iyagoo maaragtay qoomiyadihii si kala duwanaa ay u kala dhisnaa midnimo uu ka dhaxeeyo inaan u dhisno ayaa maanta fagaarahan halkan ay maaragtay shir u qabannay 9 qabaleba ka qaybgalayaasha idirka ayaan leeyahay ururka dhalinyarada ee la magac baxay association ee ka aasaasan qabalaha Eberhale ismaamulkan Dardhaba ayaa waalidiinta hayntoodu yar tahay si ay caruurtoodu wax ugu bartaan ugu deeqay agabka waxbarashada faahfaahinta warkaasi wariye Axmed Muuse ururka dhalinyarada ee association ee ka aasaasan qabalaha Eberhale ismaamulka Dardhaba ayaa waalidiinta danyarta ee caruurtooda wax baranayso u iibin kari waayay agabka waxbarashada ugu deeqay buug iyo qalimaan oo ay caruurtoodu wax ku bartaan ujeedada ururkan dhalinyarada ee association loo aasaasay ayaa ah sidii ay u garab joogsan lahaayeen caruurta wax baranaysa ee ay waalidiintoodu danyarta yihiin si ay u noqdaan jiil wax bartay oo berri dalkooda wax u qaban kara haddaba mudane Saalax Maxamed gudoomiyaha qabalaha Eberhale ismaamulka Dardhaba oo madashaasi ku soo ayaa inooga warbixiyay ujeedada ururkan loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qabtaan. Waa mahadsan tahay kulay ururkan waa waxa weeye urur hadafkoodu yahay hadaf oo mustaqbalkooda sidee aan dhalinyarada magaalada sideen u bedelnaa hadafkoodu weynaa ee halka waxbarashada haday noqoto waxbarashada ardayda sideen ugu adkaynaa oo dhalinyarada magaalada ay isku bedeli lahayn halka waxbarashada hadafkoodu kale labaadna waxa weeye dadka aan danyar oo waxba haysan sideen u caawin lahayn sideen u garab joogsan lahayn weeyaan ay isku dhiseen kow anaku dhalinyarta markaan aragnay ayaan horta dhalinyarta isku keenay aan fikirkeena ayaan ka dhiibanayd markaa fikirka ayay ka duuleen ay isku dhiseen sidaas oo kale waxaan la kaashanay xafiiska sare ee maxbarawi gudday arrimihii bulshada ayaan la kaashanay sidaas oo kale ayay yimaadeen iyakiina CC program ahaan ayay ku dhiseen maxbarkan sidii bay iminka ay maxbarkan uu ku dhismay uu wada maantana waxay halkan u yiminay deeqdii ay dadkii ay ka ururiyeen
عيالك ما هبركي أقرب جو سدين دتكي وحي أي هلين أي كيرن هذا فكوا كوباد وحوي ما دام أي وح برشاد أي حوق صاريان بوجا يكبل أبين مات عيالك كوباد كان لباد كان إلا أيو سديدة أرديد يدقرسا كوي أوررون أما بدينير أو وح بوجان تلوي مكرين أي بوجان تعيسين يعني مركز golaha federation-ka ayaa yeelan doona kalfadhigii koobaad baarlamaanka lixaad sanad shaqeedkii labaad inta u dhaxeysa 30 bisha maskaram ilaa iyo 1 bisha tikamta 2015 tirsi taariikhda Ethiopia agaasinka waaxda xiriirka dadweynaha ee golaha federation-ka ayaa sheegay inay fadhi ka yeelan doonaan arrimo kala duwan go'aanka ka soo saari doonaan 30 bisha maskaram waxaa kalfadhiga furitaanka si wada jir ah u yeelan doona golaha federation-ka iyo golaha baarlamaanka sida ay tibaaxayso xogta ka soo baxday golaha federation-ka mudane tafarra ayaa sheegay in gudiyada joogtada ah ee golaha federation-ku u yeelan doono oo kalfadhigii ay kaga doodayeen ajendayaasha kalfadhiga caadiga ah ka hor inta aan la gaarin kalfadhiga caadiga ah ee uu golahu yeelan doono Ethiopia ayaa heshiis dhinaca maamulka hawada ah la gashay wadamada Ruushka, Shiinaha, Soomaaliya, Hindiya, Talyaaniga, Singapore iyo Cameroon. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo adeegga guud Dagmawit Mogos oo ka qayb gashay shirka 41 ee maamulka hawada caalamiga ah oo ka socotay wadanka Canada ayaa waxa ay shir gooni-gooni ah la yeelatay masuuliyiinta wadanadani kor ku xusan. Wasiirka ayaana sheegtay in ay wadamadani ku heshiiyeen in ay ka wada shaqeeyaan dhinaca maamulka hawada iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinaca gaadiidka hawada. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin guud ka siiyay Kenya isaga oo cafis ku aadan hadallo uu Twitter-ka soo dhigay wiilkiisa Muhoozini weydiistay Kenya. Hadalladaas oo Muhoozini si kaftan ah ugu sheegay inuu duulaan muddo kooban ah ku qabsanayo Kenya. Hase yeeshee Museveni waxa uu wiilkiisa u dalacsiiyey General Buuxa kadib markii laga qaaday xilka taliyaha ciidanka dhulka. Asagoo sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo uu sameeyay Muhoozi. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyay waxa uu ku tilmaamay faragelinta walaalahooda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena Kenya in ay naga cafiyaan qoraallada uu soo dhigay General Muhoozi, taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee Uganda ee ku saabsanaa arrimaha doorashada dalkaas weyn, ayuu Museveni ku yiri bayaan uu soo saaray. Waxa uu wiilka Museveni Muhoozi bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ciidamada dhulka ee dalkiisa ay ku qabsan karaan magaalada Nairobi 2 toddobaad gudahood. Hadalkaas oo ka caraysiiyey hogaamiyeyaasha mucaaradka Uganda iyo dad badan oo Kenya ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Uganda ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay iskaga fogeysay hadalkaasi. Dabayaaqadii bishii July, taliska ciidanka Uganda ayaa iska fogeeyey qoraallo uu qoray Muhoozi oo ku taageerayay jabhada xoreynta shacabka Tigray TPLF ee Ethiopia, asaga oo sheegay in qoraallada Twitter-ka aysan ahayn aragti rasmi ah oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Uganda. Muhoozi ayaa loo arkaa inuu yahay ninka bedeli kara madaxweyne Museveni oo 78 jir ah oo dalka Uganda xukumayay in ka badan 35 sano. Dalalka shidaalka soo saara ee ku bahoobay ururka OPEC ayaa ku heshiiyey inay yareeyaan shidaalka ay soo saaraan ayaga oo ku macneynaya inay doonayaan inay wax ka qabtaan qiimaha sababeynaya ee shidaalka. Dalalka shidaalka soo saara ee ku bahoobay ururka OPEC ayaa ku heshiiyey inay doonayaan inay wax ka qabtaan qiimaha sabeynaya ee shidaalka, iyagoo ku doodaya inay talaabada ay qaadeen ay wax ka tarayso dhaqaalaha dunida ee liita. Talaabadan ayaa loo arkaa inay tahay dhirbaaxo kale oo xasaasiya, taas oo laga yaabo inay kor u qaado qiimaha shidaalka ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka oo xilligan isu diyaarinaya doorashada golaha baarlamaanka. Wasiirada shidaalka ee dalalka xubnaha ka ah OPEC ayaa isla qaatay inay dhimaan ilaa iyo 2 milyan oo foosto maalintii shidaalkii la filayay inay soo saaraan bisha November kadib markii ay kulan fool ka fool ah ku yeesheen caasimadda dalka Austria ee Vienna. OPEC ayaa sheegtay in go'aankoodu
oo beeg ayaa sheegtay in go'aankooda ay ku saleeyeen hubinta la'aanta ku xeeran saadaasha dhaqaalaha ee dunida iyo weliba suuqyada shidaalka. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga Cabdulcaziis bin Salmaan ayaa carabka ku adkeeyey in ururkooda ay mas-uuliyadii ka saaran tahay inuu ilaaliyo xasiloonida suuqyada shidaalka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa ku soo gabagabaynaynaa warwixii dalka iyo dibaddaba wax naga soo gaaray ee sidaa tooska idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee ismaamulka darabe laantiisaafka Soomaaliga. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigu Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.